ಹಂಗೆ ಆಡಲ್ಲ ಹಂಗೆ ಆಡಲ್ಲ. ನನಗೆ ಗೊತ್ತೇ ಇದಕ್ಕೂ ಮಹಾಸನ್ ಇದಕ್ಕೂ ಮೊದಲ ಬಾವಲ್ಲ ಸೊಡ್ ಸೊಡ್ ಹೋಯ್ಲ ಅವನು asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan iyo soo noqod mar kale magacaygu waa farxaan jannaka diga daawanaysana waa farxaan ofishaal fadlan haddaa jannanka cusubtitahay markii ugu horreysay fadlan soo dhowow subscribe-na sashiina sheer garow la wadaga asxaabta si ay kula daawadaan muuqaal walba aan soo gelinno aad iyo aad bogmaasa sida qurxad badan ugu xidhantihiin maanta video waynii wadaa videogaas ah idrisla cabdi oo ina mitaqaana walay soo sharqoolay oo waxay soo sharqoolay sk bay soo sharqoolay marka waxaan weydiinayaa reer bucaan weydiinayaa blfakerkooda iyo aragtidooda waxay ka aaminsayn bal shilka loo geystay amba nambarka loo geystay ayaan weydiinaa reer bucaas dhex qaadina weydiinaa su-aalo bismillaahi raxmaani raxiim dhiyoortii xalay baan daawanayay maraan shaqo ka rawaxay ninkaas marka waxaan isagu niyow muu hadlayn laakiin sawiradiisaan arkiyo nabarra ku yaallaan markaa ninkaasu niyow waxalaali iyo wax weji nabarro waaweynoo ka muuqday oo bulshada lagu eedayo kumaan arkayn anigu laakiin waxaan arkayay wejigiisa waxaasoo ka muuqanayay dhiiginu ahaa inuu nabar isagu ku dhacay ahaa maan niyow sii kala hubin mala dhegaysan isaguna de muu sheegin wax hadala oo aan iga soo gaadhay oo iminka halkaa aan qiimeeyo aan ku qiimeeyo ninkaa nabarro ku dhacay ama cid soo shirqooshay midnaba ma maqlayn markaa ninkaas waxaan umalaynayaa niyow inuu isagu nabarkaas meel ku soo gaadhay ama waa mid isaga iskii uu dhacay de mar haddaanu dadkiis la wadaagin markii sistemkani dhacayay iyo wixii jirayba niyow waxaynu ka dhahna waxaan umalaynayaa inaana sibskriib untay baan umalaynayaa markaa saasaan kusoo gebagabinaya markaa subscribe-ta ka wadid wask la tartamaa macnaha labana ficil baa ka dhexeeya ficilkaa ka dhexeeya ma la odhan karaya idris sk ku doonayaa subscribe ku doonaya la odhan karaya niyow waa macquul de waayo oo wax dhici karaa markuu qofku baraha bulshada ku jira wax kasta uu ku helayo subscribe iyo like uu samaynaya markaa qof kasta wax wanaagsan inuu dee sidii wixiisa u kala kicisan lahaa isagoo hawsheeda isaga leh laakiin waxaa jira sistimo dee fara badan oo loo maro sida in uu intermetru soo dhigo ama uu dee magaranaysaa waxaan maadiyo qosolka oo kale la yidhaahdo markaa inuu meelaha kale wareegaa baan anugu odhan lahaa laakiin in nabarro iyo waxaa iminka dad kalaaba dhici karaa inay ku daydaanoo ay isnabareeyaanoo deetana si ay caan ugu sii noqdaan markaa waxaa odhan lahaa siyaabo kale u beddela waanan kula talinayaa dhallinyarada baraha bulshada istimaada aad iyo aad baa saaxiibmaasan idinkaa mudan saaxiib horta magacaygu saaxiib waa guleed bal dee ninkaa fikirkiisa haddaa ka hadlana ninka sax umalaynaya dee inuu ninkaa caan ku raadsanayo dee codkaagana koruqaad cod karbata haaye ninkaas niyo darta ninka bacbu la daba socdaa niyow dee burush xaar lu daba sitaa dee ninkana dee sawiradiisa arkay waa ninka jab kusoo fooldhaqday niyow dee nabarba kuma yaallo marka dee ninka bacda kala hadh baa leenay niyow dee maanta nin walba caan doonaya inu noqdo nina caan u raasaa marka ninkan inuu caan noqdo buu doonayaa dee wax nabar u qabay iyo dee ama dee hooyadiiba malaas ka jartay ninka naga dacyarta ku dheh ugu sarsiraaj badan waxaana leeyahay dee lin maxaa soy sacdi horuu socmarka hore dee siikeena waxaan leeyahay adugu waxaatay nag ilaayo nin walba saaran gowdhe marka waxaan leeyahay siikeyow bal marba cagaha la yara dhigtaaye ragganaas niyo waxaan ka odhan lahaa niyo wax shirqool adha ma jiraane waa arrin marka hore ay u baadheen oo dee sheekha qooshkan iyo waxismarintani maaha waxaan inaba cadi aan aragnay maaha marka waxaan leenahay wax cadiya la qaalaya faqaarahoo dadkuna maqlaan dadkuna arkaan oo dee saameyn ku yeelan kara idinkuna dee magacyo maamuus ku yeelan kartaan di kale waxaa naga dhaafo doordo reerkiina qoosha qoosh ayaan ka odhan lahaa sk iyo idris la u jeeda magaraa qaybta subscribe-ka ma la odhan karaa idris sk wax ku doonaya niyow wallaahi doonistaas ma horan umaan sii gelin lakiin anigu taan ka arkay waxa weeye horta labadooduba isma aragtay dhammaan baa odhan karaa laakiin labadooduba waxaan anigu soo jeedin lahaa inay dib isku noqdaan dib isaga shaadheeyaan marka asalaamu calaykum aad ba mahadsantay waxaan kaleeya ninka wuxuu ku soo shirqoolay au sheego dee ilaan raggu waxba isku qabtaan maaho waxaa isku qabtaan baan doonayna inuu maanta noo caddeeyo
نور داني ما قاعد يقول عبد الغني في سلاح ما قررها نور لبده أنا من نمت هاجر سن من نور عالخينا معها يا لكن سبسكرايب كان يسوري هالسنة يعني يوحنا ما قررها توح لغات يو قصي ولا تني ما وقتشوا نينا صور ويا السنة يعني يوم جيون نينا كله دعوة السنة يعني مش ناس أحمق قررها تين يوحنا يسوري هالسنة يعني في كا يوحنا اسكيل عليان يا تي أنا ورث من نور الله نمت هاجر سن سبسكرايب تيسي يوحنا واسك دعوة دعوة أنا كيك صور بحوان دعوة دعوة سيركي بشر شغالي. مرك الله بدل إني سبسكرايب مقرن سنو ولا بسبسكرايب. أي كوف علته ما كوتر ثم ديجاس كي كرسني. ولا أوران كره نبرك نو ها بين ويان نبرك. ما هو حال أوران كره مر هذا تدق سقطين. وارم بال أوران كره. نبرك نو دم تنا وحوي سكرسين ركعته مر سقطان. وعم بس كرسين يعني وحوي واتد سايوي. مرك تاو حال هو حالين كره إني خل إني سوق لو فريستان كده منا خلاف كذا كالكو دمايو لدح دحاديو. arimaa aan la dhaxgalo een halkaana hawsha lagu soo lagu soo dhameeyo aad iyo aad taasan ku talin la aad iyo aad oo horta dirisla siikay markii horeysay Soomaa een ninka horta waxa gardaran een aan arkaa daanu siikay siikay wuxuu ka raacay ninkaas la yiri qosol baa la yiri qosol hal qosol kaliya deesh qol kana een ninka ciddaysay wuxuu ciddaas u raacay Soomaa hadda oo raaya yada soo muray ninka odayga marka CK waa laga qaldan yahay ninka odayga baalkii een dirisle een CK aanas shir qolay een arintaa marka waxa laga qabto ragal lo garno ana la dhaxgalo asan la laha marka waxa leedahay dirisle waxa shir qolay CK waa shir qolay ha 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 waska cadaayd adiga tagartaa aan wax dirislan taageera aad iyo aad u maasaa